وحن قوي سوقينا وكلها هو صحيح و نو نو اسماعيل عمر قال اكزاكتلي انت هذا اللي ما كان قبل الله على الرباعي لك بافي ديواني كله سوني نيكي كل لبا كل يشمتي بقول الكتريه جوغي iyo 1500 waxa ma ka barbaaro ay waa kan Ethiopia yiri bay dhaba laga baxo ee waa yaa xashiq Soomaaliyo dhan ma qabsan karaa amu ka qabsan karaa civil war bu gelinayaa dii raxweynto inuu noo gali karnaa yaa baas ka furtay bedbarigi la xirsanay ma loo maleeynaa haay furtay bedbarigi ka tababaran oo ciidamada inta runta reer koonfur galbeed waa wallahi aan loo tagi karin been waa wixii xulo dhan baa jiray afkayga maanta ka qor sax hadaan wada noolnahay sax xasha sheegno wuu jiray muuse biixina wuu jiray ma fahanta ha muuse biixina meesha uu fadhiyaa hadda guri oo morgana loogu geli ma fahanta sax ummadan dhibaato way ka daaleen dadka inay iscunaan Soomaaliya joog wax yar adduunka kale la iscunayaa gacanaha la iskula tagi rabaa nacam معيشتي واقول راتي لعق مجر لعقي جز شخصية ذا قرصدي رجع محن صومالي وبسمعنا كل العقتي إلا وحي أردي سانتي بذات واقرت العقت ما الحولي والحولي نعم حيام أدوكي محيكونا لانا موايا مسكين أوتكتي ساكي قرقي لي كبحري وهيلي بإني سوق أشبون دميركي إني بنت صومالي دفيري ma aqaan waxa uu ka soo saaray kabar baraakada uu dhisnay sidana dabo midka hadda midya fadhiyo sida suuxad lahay Soomaali dadku isku diray dewaan iyo kule Soomaali Soomaali oo ma eeg dadka waliba dad eeg haduu tiisa ka hadli lahaa cilmi qabeen cid wuxuu hadlaya nin ee ku dhashay ciidamada iyo milisha ka xiray raaxada umaha wallahi ka soo billi markaas oo kala dhinkada lagu garaacay dhinkad ah was stupid haram ku gaayashu waa ilmaha haraanta lagu dhalayo sodonkan sano jiray waa ma fahantay waa gartay ila taariifka kana waad arkaysa sida way gaadeen Soomaalida ma aragtay soo bixiyay ha ma aragtay waan arkay way ilmihii yaa ciirsaday odayaasha magaceeyay wadanka cunug xabad ku dhex jiro oo afar ilaa tusaca la qarxinayo la dilayo meel ku fukinayo mala qofka soomaaliga dil a u qor madaxweynaha dil a u qor marka wuxuu isku weeraray kuwa oo isku gidinay saxiid ma shisheeye kuwii kalena waa la baabina bal fiiri soomaali aqliga meeshu ka aaday xagu ka aaday waa gartay adi waaba dhimanaysa ee toos ma u dhimin jid raggan ma iska dhiciyaaniyo soomaali maxaa lagu sameyey ana intii dadkan dad maskaxdooda caafimaad qarto uma maleeya aniga dadka wadanka jooga wallahi how come waa sidee sax waxaa qaldan waxaa qaldan ilaa macnaha Ethiopian iyo qashin oo Ethiopian afcad ku leeyahay wadankan ana iskale kule waa gartay markaasaa nin istufid oo madax iska sheegayan kaleya kaa labaatan kilomitr qaado kii kale xasan sheekh halkaas uu qasay isaga number one waa xasan sheekh sax musabiixi waxaas ma sameeyeen mort ahay laakiin yuka goostaray aha nacaskan kale sax xasan waa nacas anaa kule dee waa handicap waa handicap wey ninka masaajidka gabaa la geliyay ka waran garan waayey sidoo dad mas-uul agan kuwa warka xishood buu garan waayey ilaahay war ilaahay ka baq buu garan laayey xaqiiqda waa tantalkaagii aa
آمين آمين. سوانا هو الليلة بلن كان عندك سنة السجنة وحكو دعي
نروح ويا بروح بقى صاحب تروح خطه يشاور فريسة ثانية قال قبل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقا وحن كان السلام يا أمد الإسلام كوردن يا أمد الصومالية كارهانا في الصومالي لا وما حدد أسراف دون كلمات دارقي أو بيدين وحن كان صوبح الشفل بشي سديداد سقالية ثبان كيدي لبضكم إيو صدحي لاثمي halkana waxaan soo gaaray bishii afraad adsooba shan ila sinkeedi intaas waxa ay safar gaadigana horaa ugu arseen adeys masar tahay adeys xuduudda suudaan tahay adey iraq tahay adey kuwait tahay adey imaraat tahay nigaasi bal qodir ya xaladid زكم حول كلم ما اقول عايز سماع عدي بيتري جيبا كده انت بيها واعترافتون بوش يا اعترافتون هل قاسي لمرت ilaa ku naxariiso anigu celiyo ku jabi lahaydeen jarteedii baan lahaydeen dhiga maxay taal taasu haddii imaaraadka iyo ethiopia dowladda dhexe ee soomaaliya ay gacan siiyaan ethiopia iyo imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic position ka dhulkan ku yaala inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekedda berberaan shariskeeda labadu way naga badan marka labadooda la isku daro awal taama ogey hadda shariska iyaga ay naga badan haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheena aad iyo aad u wiiqaysa lagamana hadlayo ruuxay soo martay somalilan iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey war somalilan baa annaka nagu samaysay kamana hadalo haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war somalilan baanu rabnaa iyadan cidibana xasbin inaanu wax la yeelano boqol iyo afar iyo tobankaana qaaxa ay waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya ooyaa nagaba dhegaysanaya haddaba waxaad ogaataan wada hadallada soomaaliya soomaalina iyo ama ethiopia intaasoo ay bilowdo waxaad ogaataan in badan oo soomaalilaannimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa doorashadii noofembar dhacday 2017-kii qiyaasteeda boqolkiiba 80 dadka dhulka ku nool soomaalilan bay rabeen ama u janjeereen maantana 10% kama hayno eeg hadda ilaa hod naxariista janna ka waraabi ilaa hod naxariista janna ka waraabi si muxamedan nebi maxamedan eeg qofku wanaagsan ee xaqiiqada iyo wax walba og marka waxba ka dhagaysan weydo markuu dhinto ayay codadkiisa la soo baxaan imisaan idinla hadlay madaxi ma hayna talo wixii madax la odhan jiray waa taqliibka siyaasadda waa halkan u maraya mooyu wata baleega ya muxuu yidhi waxaa iman doonta kacdoon waktigiisii jooga aan cid celin karay maxay baa celisay shan laatan kaagoos maxaa dhacay maxaa baalaheena yaacay maxaa baalaheena duulay eeg haddaba khaladaadka aanu ka hadlaynaa waa waxyaalaha iyo ciddii samaysay waa waxyaalaha waa balsuu talo makiibaa hadla
magaaladii buu hore waxaa lagu gamowray maanta nin ganacsada oo kasoo jeeda meesha habar yunis gaarigiisa waa kacay salaa shaadi ugu jirta laga tisaday wajii kirisgoog waana ilaa qalamaha yar qiiro maxaad arrimaha xukaa haysaa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد انت ما وقع سيدي يا ذيك ابن حوك يا الجلي انت عبد الله الدشي انت ما وقع سيدي يا رام حريستو شمن دين هنجا يور ذيك المقالة لديه يوم عبد الدلينا ايه دبن قبش يا نوع ما وقع سيدي يا عشاها تيه waxaan ku yaabana waxa hawada dowladu diyo buu hoola isugu muuqdaana ay u kala booseen waxaan ku lahayay gorgor iyo meesha la yidhaahdo iyo habar yoris iyo lubahantaba gorgor dee waa isku jeclaadeen ciyaalaha horta ay ka hadlayee taasu ka mid tahaye tacaali gaaba ka mid tahaye jabudina gacani wax ka mid tahaye dee horta caadina kama saara anigu ma yihiin dadka munaafiqada yaqaanaan hadiyo dooraale ama hadalka u yidhaahdaawaa kra caadiya marka eeg waxaan ereyga u leeyahay anigu jecela in dadku wixii uu dee isu ahaan jirin inuu noqdo intaas inagaga filan waa munaafiqii ay sheegtay ee dee saciib amni wadadada maxamed muuse habar jecladii ibraahim duufle ka ooyeysay ilahay salaadiinta iyadu caayay kan caayaya iminka salaadiinta garxaj suwacayo barnaamij jecladi waxbaan idiin sheegayaanu ninkii sac dhegadeeyey ee cali duulduulwa qolama yuu sheegtaa idinkuna ibraahim duufle ayaa eryeeraysan eydiinan maa ka qabataan salaadiinta garxajis caaysa inta ibraahim duufle habar jeclo yar iyo weyn oo aad arkayseen ma eygiina qabsataan radal maadre yaraayga eygiina qabsada oo markaad uu caayayo ee uu leeyahay guddidii gacan libaax waladeeg malaa salaadiin maaha kuwaas ee waa maar ila waa laga naqsadaayo markaad ummadda wada hadlaysaan hadal baa laysku fahmaa waxani waa idinka salaadiinta iyo ummadda kale aflagaadaynaya diradiraala ahe labada dhinacba ushaqeeya labada dhinacba uu shaqeeya waa ninkiidi isu muuqdaan ba kuleey waa gurigii eeg shaqaynaysan kuma laha meesha uu fadhiya garaabada iyo qurmuunka lagu siinayo sulamada waa rogmanaysa shaqadiisa maaha kaasay dhegaysanaya oo wixii uu dee karkariya sheegay uu yidhi waxaa hadlaya nin wasiiraho duulduul iyaba u jawaabay ya duulduul iyaba u jawaabay ya cali duulduul iyo ayaa u jawaabaya waa mucjiso wey ya waa mucjiso mucjisadaasaanu arag yaabnaye ma yaabteen hadda yaabna marka waxaan leeyahay oo niman yo aan idiin sheegaya saaka dee waxaa socda taasina ilmaadeer hayaal waa taa marka waxaan idin leeyahay horta niman yow meel waliba rogmadka iyo gruubkaasaa haysta ee waxaan u sheegayaa beeshan aanu ka soo jeedno cid wax inala yeelanaysaana ma jirto inaguna waxa mooda yeelan karo anugu run baan idiin sheegaya inaguna waxa mooda yeelan karo cidna waxa lama yeelan karo inta hargeysa laynaga farafaraynayo hudheel cadaanina ka furan yahay hay-adda dhaqankuna ka furan tahay hidda dhowra ka furan yahay suldaan mukhbaaradna waxiis walaaqayo anugu run baan idiin sheegaya cidaynu wax la yeelan karnaa ma jirto cid waxna la yeelan kartaana ma jirto waayo nolosheenniba hargeysay noqota burcagaajaa loogu baktiyo wadinka arkayayo
كوي دختر هذا صباح بحي ولا بريس كي بيجا قاي هذا وحاء قبل ككم مقال وما تعسير هذا هاي نين كارلي يا مترو دن جود وحلا يا ابو إيه وحلا ولا يا إنك هذلي يا مترو مو كارلي يا غير كي بعد صدح بلاد ما لمسين ولي جاب يان لمسين ما هو البال مشارك عيد وحكي سينس عروش هذه عروت هذا يسمع يلا دبارو لكن سو وحي أمد ولا حيد قبل كلها حوران نورها إسكول شرماني لها إيه لقالة لها مي يعني القصة لو قلنا ولي مسوي ديسي دمية سوي ديسة وايو علي همبو أو يدينا في الرعج تيب هنا الدوبي أي إن يرو سادة يدو قصة شده يدو كو تدكي أو تدكو دو بختي أيينا الداتين إنا كهين بايدا وقاش عنا حكومة بروح عليه مخبارات أيوه هبين أرد فديا موحى سيد الحكومة يوضع مخبارات هاي تين مركب من النوع أصبح حكومة ما هذا مخبارات يعني نفط كذا لغش أي مركب علم هذا هيا سومالي قلت دين أول بوحى صاحستا دين أول إمكا نكمل ساتش هو حراء ركتان مركب روح كشكتو يعني غير لهم ولا يلاهدو هوية ولا يلاهدو أبقال ولا يلاهدو هبلكي قرقارتي يا الشيء اللي بولي هذا قاعد شيء وبختي يا وكل بولش اسكدري اسكدري ما له وراء ده حاجة اللي بي يا حرور تم وحبر شيء يا قرآن يد سكول يا نقدونا منو كان ريا هنن أبقال بقى هستمش آه آه تقبل وعي هاي أبقال ماله كوتشي كوشين أو كوشين أو كوشين لكن ساتا دابا صعتو هذيك هي المدرسة اللي دين تالا السوق نكي نكي سما فالكا ها محو ها مجي سنين هابر اولا ونين غاليا او كدقي قروي يلا سعانوت قروي يلا سعانوت ايو كدقي marka wuxuu calool cilinaya wuxuu calool cilinaya mid habar jala ayuu leeyahay aniguna steak baan cunaa adna gurigaagii baad hortaagantay steak ونحن نقول لك أنا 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 وان أنا أنا سيدو أنا أنا حدلي أنا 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 مبحينة مركايل ماذا خيالو الله كنسو أدانو قروبات شوغا لاسعانو دوالين كليا after 3 days 4 days 1 day of February okay نبد قروشي نبد عنا في دنيا قراء تامع بان لقل ميا عيد كستانك وان وضع الله وان لقل ميا وحالي ورساق هير قيدي وددوالا ومدح مركي وعدانو لين هايم الباسي وري ما در هيار ونحاد وقشين مر والبيض ونبد بيدوني يعني وعي حكي وان كذا بحياة سود حكي نوالكي حكي نوساق ودواي وعلى مركا أفكي لقول هذا لا عيد برع هذا قول ده برع ما أنت بخت جاية حلال وعدت كنت جنا صوتوا مو سوي حكم الفرن برع واحد هاي المصنوع كي مادة بابور تكت مادة مقدشة اسمها كي مادة راي أي هل كان برين شيء والله ما كاسا هل كان دنا راشي لقى سيقاري شيء ما أنت عنو قبل أنا كسر شيء ده أنا قلنا نبرة ولا ساعة نصي هرجيسة يبر برا يبر عي قبيلة يو تعالى فيش عن كبس يو عن كل هام برجر بالو قلنا صغرتو وده سعر هل قرر كي يو حال كداس كدعية oo yaa dareen idin kala adiguna adoon yahay barcala oo reebra
منصبيحي أو حشين كل شهر على الجساعي أيا أنتو كرسوا هذا السلاح في تيد الكوبي حقي أو من البرلمان كبير كاستاني أبرج عليه أو من كا يمروها وسادة دارمها جزء استاني أبرج عليه أيو ماشي عضو بلاتين غري وخفلت صاري هيركي عضو بلاتين عدو البانكين سدشين وقلت أنا استوكين دري ودبي هنا marka ay maadaro anigu maanta nin reesh xisaar qaali waan ku soo koobiyay sidii nin weyn ila hadal iyo cadaan u leen iyo xadkaygu halkaas uu maraa iyo dulbahantaan ugu seena iyo hartidaan wariyeynayna iyo isaaqbaan oo irkaana laga soo turay intaad ila dhinto waan ku jecelay dhimcaan oo dadka kale ma soo qorteen sidii nin weyn ila hadalo isaaq hadaynu nahay dulbaynu samayne dadkii aynu ku gafnay war ma la heshiinaa oo xadkeenii ma furanaa oo maxaakiimtii ma kala qaadanaa oo ma ka odayanaysaan in public fingeraatay mise waa yahay mise waxaad mardaa waayadii hore anigu kumadihii maanta laascaalo dhulbahanta ma laha laakiin laascaaladu waxaa iskale somalilan waxaa dhadaa iskale laakiin laascaaladu waxaa ku dhashay nin dhulbahantaaba iskale nin dhulbahantaaba deegaan u ah laakiin xuduudkaygii baa ku yaala ilaahay baana ku beeray taa intaan kaga imaado nabadgelyaad ku baaqday nabadgelyada arugu aad ka sheekaynayso ee maanta arugu aad nabadgelyada leedahay nabadgelyaan wadaa maxaad adugu maanta u ogaan weyday in deegaankaaga iyo dhulkaaga soomaalida ee inaadeerkaa lagu dilayo ee walaalkaa lagu dilayo ee shacabkaagi reer miyiga lagu soo weerarayo maxaad taa uga hadlay anugu maxaa taa uga hadlay waa ku dhimanaya buqdharkeed ee buqdharkeed lagu diraya waa nin inaadeerkaaya ninka laascaro lagu diraya ee askariga waa nin inaadeerkaaya ninka waxa weeye askariga ayaa dhimanaya soo inaadeerka ma intaa markan kaga imaado reer laascaro laba u banaan reer laascaro laba u banaan inay weligood noqdaan inay kashmir ku jiraan oo deeg waxa weeye kashmir ay noqdaan oo de laascaro ay kashmir noqoto iyo inay miiska wada hadalada soo fadhiistaan hadday miiska wada hadalada soo fadhiisan waayaana waxa loo gudboonta maanta ukraine ay ku samaysay raashiya ukraine intaas inaga furan ilaahay baan kugu dhaariyay ninkaasi siduu ula taliyay kana labaatanka inuu gaadhin labaatan inuu gaadhin mataala tigiisuna waa taa cayn baxay sameeye wuxuu yidhi anigoo habar awala ay waxaan ka soo jeeda halkaa steeg baan cunaynaa waad aragtaa ninkaasi aada iyo aada buu mahadsan yahay talada iyo dadnimada iyo tulliimada uu ka hadlay eeg qofka waxa la qiimeeyaa siduu u hadlaya wuxuu war aniga oo kula dhashay oo habar awalo sacad muse magaalooyinkaygii steeg baa lagu cunaya adniguna magaalooyinkaagii kaaja lagu isna wuxuu kuleeyay shak kashmir kashmir ayaa noqday egoonta waxa idin haystaa waa waxaa kii nii yaraa ee xundhurtu qoyanayd ayaa sidaa u hadlaya oo guri aan hooyadii iyo aabihii u aanoobin xitay hadda uma aanoobeen ayuu kuley miiska wada hadalka balateega waxa horta idin haystaa waa waxaa weyn waxaana xaqiiqada loo sheegayo inaanu aaladaha ugu soo galay oo waxyaalaha horta noocaas waxaan dadka lagu shubay tusaalayaal fara badan oo dhinac walba le baan idin siiyey oo si walba ah ninka doonaya ee yeeli lahaa waa kii walaalkaagii hooyada iyo aabbaha dhashan gurigaagii reerkaagi caruurtaada ha maamulo dema jiro hadda waadeega waa ka wada korteen naaska wada jaqdeen walaalkaaya isku aadeen laysu kiin dilayo ayaad ka diiday inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaada maamulo inuu maamulo waaye sidaad nin gurigiisa tirada oo u maamulaya miyadan baaba nin dhimanaya oo caleentiis cadaatay ahay bal nin baa hadaad tirada nin baa naagtaada kula qabaya kaa yeelaya su-aal si walba idinku sheegnay dadban iyo daalacan si walba idin hor dhignay ma jirto dad rogmanaya wey reer rogmanaya baanu haynaa oo meel ka jeedo iyo ujeedo bal gurigoodii baa lagu ay doonayeen inay gubeen ragna isteeg iskaga quraacdaan ya
بل عند كوهيرين سواي ألا هلك تكتاجين غير كلوه هضلية أو إساقة ميجرة وما ما تشردي ونعن عليه ما تشرو وعين تعب حسون يا بور سما واتهاي مركاو حنا لأن كا أضيقة إيه ونكسن الشرف تيجي كرامة له غير شحسها وأصل كي كتشو بكلي واد باي سو واد هو جس رج مدبا كودن بي بلدك كودي ركام بيه دول دول محيول مركاو ما ضيع هيستا والدب صاح خرستا دب سو إيجا يا ولو ما ديا يترى كاجد من يا يو حسوق يجي سبوف ولو عن كام مقال عن كاهيو شك انت عن كاهيو صو شك يا مركات دباتو دين هاي ستوتو واتا بل يو عالم حكايا والله يبانو قوري قادي اسكت قوري قادي كريني إلهي من خبرة إنا كم عيسى واحد مودسة دل حوح سكده قديم كم سلم سكان وفرص ريا وانا كده مين اللي سكت دك الله ما يو يا حبة دي واحد تاني يا دجالو حي هاي أي أوجي بان كرني أحول كل شيء ويا دوا كي أما قهر كلها أما سلع يا صحر دار كلها تساو مهلل سداو مهلل sidaa uma hadleeno laakiin samahay oo wuxuu yiri waalidkii ninku wax bari waayo waqtiga wax bara waalidkii qof wax soo bari waayo marka xumbeeyaan isagii waqtigii baa wada hadlaya waalid daba gala oo wuxuu sheega oo wax ka qaato oo wax siiyana ma hayo isagii waqtigii baa wada hadlaya waqtiga marka u dhiga tacliimihii la doonayo ولي تنى ما يدنبيس مسالوني هو تنى يا شوك مدبال لي راهي قرقورشو هاي مركا بروانو حان نصو قبنا يا وعن كلو شيقي يا ندين شيقي يا نمان يو سلام كاهي نكي إن أنتي فوشي حاجة هادن أرين كيدا نكا ديمسا تشددا كو حاريا كي يلي من نانو كي يلي من نمبر كيدير ولا ينقو مغني هاي وينو الله هذلينا وحين الله الناس ذي وحقوق دعين ما قرأنا إسا حتى يدو حتى يشو إنا جاي يلي حتى يدو يشو ما يلي إنا إنه وقاعد ما يلي إنا إنه حتى يدو يشو ما يلينو يا يا ذا يا شيء إنه ما يلينو موسى ما تقال دم قوى دمج كتو لين ما ذي وافتي أو ليبا أن فيلا يو أي ذا كان ذي كروكم كروه يو عاولي ما ذي كم ليبا هذي ترى حاله ما ذا حبسوني هنا وافتي وعند شيء يو عبس كجرا ما أنت موزة طلقة موقوعة مجرطة ما هاينو سخرنا يوم أرو موزة وان صعود قرر إلا كنت لي سخال كبار اسمخاني اسكو دابا من هاي نماني هيدار من هاي